waxaan barnaamijka ila falanqeynaya aqooniyaha Maxamed Nuur Qalimow oo kamid ah dadka ku nool wadanka UK isla markaana hadda studio ay ugu sugan in Qalimow soo roo. Aad ayaan waqtigaaga kaaga mahadcelinayaa. Hadii aan ku hormarno ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u daabulayso qayb ka mid ah gobolka Gedo halkaas oo dhowr mar oo kala duwan ciidamo la geeyay ujeedooyinka laga leeyahay maxay tahay? بسم الله الرحمن الرحيم marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida ee na daawanaya marka kalena waxaan mahadcelinayaa Kalsoon TV oo maanta igu casuumay inaan barnaamijkan kala qayb qaato haddaan jawaabtaada u soo noqdo maxamed horta waxaa jira ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed yani sababaha loo aasaasay ama loo maalgeliyey ama dowlado saaxiiba ay noogu talagaleen in ciidankan ay noo tababaraan waxay ahayd inaan kula dagaalano meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan oo sida maaragtay dadka nabadda diidan laakiin ma ahayn in siyaasad kale loo adeegsado meel degan oo aan waxba maareyn maamul goboleed lagula dagaalo in loo adeegsado baahidoodu way badan tahay waxayna maareeyay ahayd in laga hawlgeliyo ama ay ka shaqeeyaan nabadda ama maareeyay wixii carqaladeynaya Soomaalnimada iyo nabadda iyo qaranka iyo dalka iyo deegaanka in loogu adeegsado ahayd laakiin in diyaarad lagu qaado ee deegaan kale loo leeyahay maamul goboleed kale ayaa ka taliya runa inaan maamulkiisa kale wareegno hadafku sidaa laakiin hadafku wuxuu ahaa in ay ka hawlgalaan meelaha ay ku badan yihiin shabaabka inkasta oo wali aan laga hadlin oo dowladda Soomaaliya warbixin rasmi ah aysan ka bixin ujeedada ciidamada halkaas loo geynayo laakiin Jubaland iyo dadka tirsan waxa ay leeyihiin maamulka Jubaland ayaa lagu la dagaalamaya dad kale oo mas'uuliyiin ah oo siyaasadda si weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin in shabaab la kasta laga soo dagaalami doono marka ciidamadan ma shabaab ayaa lagu la dagaalamaya mise Jubaland marka aad ugu kool gasho dhabti aad si sida wax u socdaan aad eegto ulajeedku wuxuu yahay in fikir lagu la dagaalamayo maamulka Axmed Madobe oo waayaha dawladdu ay ka dhaxeysay xasarad ah in ku aqoonsan mayna iyo aqoonsada iyo uu jiraa iyo ma jiro iyo yacni mushaakil siyaasadeed oo state kaas ka dhaxeeya iyo dawladda dhexe federaalka waagi hore waxay ahayd siyaasad iyo af laakiin hadda ciidanka militariga ee waliba kuwi well trained ka ah oo aad loo tababaray Turkiga oo aad u maalgeliyey well equipped laga dhigo hub fiican haysta training fiican haysta ee loogu talagalay in lagu defeat gareeyo ama maaris lagu la dagaalo Soomaalida meesha ay u gihiin dhibaatadu ka haysato ah meelaha ay ka jiraan qolwinka nabada diidan ayaa waxa loo adeegsaday siyaasad kale oo aan loo joogin waa magaalooyinka la geeyay ma aha magaalooyin sida dhab ah dadkaasi ku badan yihiin laakiin waa meelo un siyaasad ahaan ay isku haystaan dawladda dhexe iyo dawladda maareeyay Axmed Madobe oo leeyahay state gobolkan la leeyahay Gedo laga gooyo ninkaasi yaani mana ahayn in nidaamkan loo adeegsado militarygii qaranka ee tababarnaa ee loogu talagalay hadafkii laga lahaa inta laga leexiyo meel kale loogu halgalay kuwa waxaa loo diray galmudug oo hadda ku maqan oo dadkii tababarnaa ah kuwa kale waxaa loo diray halkan oo asna maamul goboleed kale lagula dagaalamayo okay xaggee markaa lagala dagaalami karaa ciidankii tababarnaa qoladii loogu talagalay ee adduunku ku maalgeliyey saaxiibada laakiin suurtagal ma tahay dowladda Soomaaliya ma sheegayso waa tahay laakiin suurtagal ma tahay maxay saaxiib lama geeyin laakiin suurtagal ma tahay in ujeedadu aysan ahayn in Jubaland iyo ciidamadeeda iyo maamulkeeda arintan aan lagu la dagaalamayna ay tahay arin la doonayo in shabaab meeshaas looga saaro maya waxa ku wacdaynaya waxa deegaano badan oo gobolkaas ay ku shabaab ku xoog yihiin marka aad eegto siyaasadan gurgacan ee hadda maareeyay ka dhaxeysa ama dagaalkan conflict ka dhaxeeya maamulka Axmed Madobe iyo dawladda dhexe ayaa wuxuu qasab ka dhigay waayahan waxaad ogeyd in dad ka tirsan maamulka Gedo laakiin la shaqeysan jiray ama kamid ahaa maamuladii oo maamulka uu ka shaqeeyo oo madaxda ka yahay Axmedobe dad la jiray in maalin walba laga maareeyay lagala wareegay maalin luuq lagala wareegay maalinka adu macna la rabay in asaga pressure lagu saaro si waxyaabaha laga rabo looga helo oo ah in ama tanaasulo ama maareeyay shakhsi kale oo farmaajo wato uu keeno marka siyaasadiiba waxay la gashay inuu adeegsado ciidankii qaranka ee isku dhafka ahaa ee Soomaali oo idil ka koobna ee well training ee aad loo tababaray ee tababarka fiican soo qaatay ee loogu talagalay in qoladan looga takhaluso in wrong place meel khalada la geeyo iyadoo loo adeegsanayo maamul goboleedka lan kula dagaalamayn maamul goboleedka markii hore waxaan ogeyn iyadoo dhaqaalaha lagula dagaalamayo waxaan ogeyn iyadoo siyaasada kale lagula dagaalamayo iyadoo international community pressure laga soo saaray oo leh aqoonsanina
wixii wayba si dhaafto hadda waxa la leeyahay ciidanka qaranka oo waliba si kharash badal lagu geeyay meesha oo diyaarad lagu geeyay diyaaradu free maaha in ciidankaad meel geeyso aad qarashkii iyo maaragtay waxay ku joogi lahaayeen noloshoodii wuxuu aad bixiso oo laga bixinayo budgetka miisaaniyadii shacabka kirada canshuurta ay bixiyeen laga bixinayo ama magacii soomaaliya wax lagu soo qaaday marka waxaad moodaa dhaqaalihii soomaaliya ee ciidankii soomaaliya ee tababarnaaba in meel khalada la geeyey oo aan maaragtay qaarna la geeyey galmudug qaarna la geeyey halkaas ee markaa noqotay in magaalada muqdisho ahayd dadkan hadda dhibaatooyin ku hay ay ku soo bataan leelo haddaan la hor istaagin ama aan maaragtay mar walba aan lagu furin maaragtay ka hortag magaalada way dayacmaysaa ciidankii tababarnaa ee la isku haleynayay tababarnaa in maaragtay maamul goboleed lagula dagaalo meel uu la kala geeyo ana waxay la tahay haddana hadii maaragtay galmudug ay xaaladeedu wax tahay laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo dowladda Soomaaliya dhaqaalaha inta ugu badan ciidamada waxaa bixiya dowlado ajaanib ah oo arrimaha Soomaaliya danayo Mareykanka ugu dhaqaalaha ugu badan uu bixiyo marka in ciidamo oo dowladaha Mareykanka iyo ay bixinayaan mushaaraadkoodii la yiraahdo Jubbaland ayay dagaal ku qaadayaan oo deegaano uga soo qaadayaan sidee isku keenaysaa horta kolleytaba lama sheego warka siyaasadeed dowladaha hadda maalgeliyo kale la dhihi maayo maamul goboleed ayaanu maaragtay kula dagaalamayna aan pressure ku saaraynaa hadda kuwa galmudug oo kale nabadda xasilanaa sida loo lahaa intii ugu fiicneyd ee tobabarka fiican qabtay baraha xagga la geeyey kuwa kale oo soo harayna hadda halkaas lagu wadaa diyaarad lagu qaadaa maalin walba waayahay dowladahan Mareykanka iyo dowladaha bixiya middeeda kale waxaad ogaataa dadka Muqdisho laftigooda inay taxi canshuurta laga qaado ay qayb ka tahay adeegsiga lacagtaas ee ciidanka lagu bixinayo 200 million in dhaafsiisan ayay 2019 ka hadda lasoo dhaafay bilay barkaanka joogna ayaa laga qaaday waxaa kamid ah waxyaabaha ay u bixiyeen ama ay aaminsan waxaa kamid ah in ciidanka qaranka lagu maalgeliyo laakiin si sax ah marka loo adeegsanayo ciidanka qaranka ee maamul goboleed lagu cabburiyo iyo meel aan looga baahnayn in la geeyo iyo in diyaarad lagu qaado iyo isno frontigiba yaab nagu furan fronti dhab ah oo ay tahay inaan halkaasi laga guul keeno ayaaba ku furan badalka iyo dadka maxaa marka meel xasilan maamul goboleed lagala doonayba halkaanaba hawl ka furan tahay Muqdisho dayacan maalo walba wax ka dhacaan ciidamada waxa looga baahanyahay goboladan shabeelaha dhexe shabeelaha hoose meelaha ay maaragtay dhibaatooyinka dhalinyaradu ay shababka ay ka jiraan soko waay aad u geynaysaa meel maamul goboleed aad kula dagaalamaysa marka waxaad aaminsan tahay in ciidamadaasi aysan ahayn dagaal ugula jira shabaab ay tahay Jubbaland in lagula dagaalamayo yes oo maamulkaas looga gooyo xitaa waxaa hadallada ay leeyihiin in zonkaas marka la gooyo in meel magaalada madaxda hadda si ku meel gaar ah ismaayo uga dhigteen meesha ay officially ay ku qorteen constitution kooda in maaragtay xitaa laga fogeysto oo halkaa laga dhigo maamul kale adigu waa un carqaladeyn soo socoto oo aad arkaysaa sida galmudug hadda ay ayadoo kale same as that bay dabo markaa waxay ugu talgaleen meesha ay focus code ay halay siyaasadda gudaha iyo deganaanshaha maamul goboleed dagaalkiisa waxay saareen 190 awoodooda inta kale tan waa iska daaya laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya waxa ay dhawaan xirtay oo muddo 5 bilood iyo waliba xabsi ay ku haysay wasiirka amniga ee Jubbaland waxa la sheegay inuu ka baxsaday sidoo doonaba uga baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu tagay magaalada Kismaayo waxa dhacday in halkaas si weyn loogu soo dhaweeyay iyadoo dowladda Soomaaliya qof ay dambi u haysatay oo xabsi ku haysay uu ahaa in Soomaaliya qofkii xabsiga ay ku haysay dowladda Soomaaliya marka maamul goboleed Soomaaliya kamid uu tago lagu soo dhaweeyay sida uu aragtay run ahaantii horta intaan su'aashaas ka jawaabin deysmada ninkan uu meesha ka baxsaday waxaad moodaa caqliga saliimka ah wuxuu sheegayaa ama dadka indhargaradka ee aad arinta ugu kurgalay markay yacni aad arinta ugu dhabagaleen waxaan laysla gartay oo anigu laskiiga aan dareensanahay deysmada ninkan baxsi ma ahayn waa sii deysmo indirect ah ninkan farmaajo ah pressure badan cadaadis badan ayaa lagu saaray ninka inuu sii daayo sidaad ogtahayba isaga iyo farmaajo ninkan baxsaday uu baxsaday leeyahay laakiin anagu aanan u arkin uu baxsaday laakiin setup ahayd arrin la qorsheeyay ayaa pressure waxay ku saareen hayb waan labadooduna waa isku hayb ayaa dadkii ka soo jeeda odayaal dhaqameedyadii iyo siyaasiyiintooda ayaa pressure waxay ku saareen farmaajo inuu ninkan sii daayo danaha uu ka leeyahay gedo haddii kale aanay u suurtagelin hadduu dadkan sii daayo oo una sii dayn ninkan farmaajo laba daran mid doora qabsatay marka ninkani waxaa daba taagay international community aa daba taagay dambi uu galay Amnesty International hay-adaha caalamka ee eega dadka ku xadgudba xuquuqul insaanka
ayaa daba taagna oo yiri ninkaas waa in maxkamad la soo taagaa farmaajo marka haduu yiraahdo ninkani waa sii daayay international community ga oo waliba amnesty international ay ku horeyso horta waxay ku sameeyneysaa maare condemnation at the same time sababtu u dayayna cadday iyo leeyahay oo caalamka ayaa eeganaya ninkaan uu dambi galay marka waxay la noqotay inuu ka soo saaro meeshii lagu ilaalinayay uu guri geeyo gurigana loogu talagalay waayo meesha lagu leeyahay dariishada aanu ka baxay lagu leeyahay dariishada markaad aragto waa bir dad baa ilaalinayay birtaasi waxay u baahan tahay in mashiin lagu gooyo mashiin qolka uu ka baxsaday doontaas waa lasii diyaariyey qolka uu ka baxsaday daaqada ku taala ee uu yiri halkan uu gooyey lagu leeyahay qof bani aadana ma goyn karo ilaa mashiin aduu isticmaasho maahay mashiin hadduu isticmaalana ragga waardiyeynaya waxma maqlaan miya marka waa arin loogu talagalay darishadana waa la gooyey halkan ka baxa la yidhi ama meesha doontaba ka bax hadhowna waxaan leenahay adduunkan aan ku mar habaabinaynaa international community-ga iyo inta ka warhaysa dhibaatada ninkan geystay waa arin la diyaariyey sidaa lagu siidaaaaaaa badan inuu isaga dejinaa oo reerkiisa waxaan jeclahay dadweyne inaan wax ka siino bosteya cabdulla waxa ay leedahay markii horeba gobolka gado waxaa joogay ciidamo shisheeye haddana waxaa bedelaya ciidamadii soomaaliya kuwaas lagu bedelaya marka maxaa ku jaban arintaas balaanka loogu talagalay exit strategica oo ku baxayso qoladaasi amsomla kuma jiro in gobolada fogfog laga soo bilaabo marka hore waxaa istraatiijiyada number one ah ciidan tababaran oo soomaaliyeed oo step by step ugu wareega gobolladan shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe marka hore waa iyagaa ugu daraan kabacdina ay sii fidaan laakiin xilwareejintaasna waa marka kun tababaran oo soomaaliya oo well equipped oo aada tababaran well trained marka la sameeyo in kun ay ka baxaan oo amisom ah ee habkan hadda diyaaradda lagu qaadayo blanka exit blankaba oo amisom ama united nationka kumaba jiraba qaabkan maba aha middeeda kale hadduu yahay exit qaabka loogu talagalay in lagu replacement loogu sameeyo ciidanka soomaalida oo kuwa lagu bedelo caalamkiiaba ka hadli lahaa miisaaniyad bay u samayn lahaayeen balaan bay u samayn lahaayeen fadhiyo badan laga qaadan lahaa waxaan la dhihi lahaa geedo ayaa laga soo bilaabi doonaa laakiin exit strategic ay ku baxayso amisom qaabkani ma aha waxay ku baxaysaa markii kun la tababaraba kun laakiin laga bilaabo shabeellahahoose shabeellaha dhex meelaha ay aad yaarata ciidamada ay aada u ilaaliyaan geedo wax beenba kama joogaanba culays badanna kama jiro oo dhibaato marka qorshahani waa qorsho uu farmaajo ugu talagalay inuu cadaadis ku saaro axmed madoobe ugu dambeyna maamulkiisa lamida uu ku sameeyo isagoo gede ka sameynaya laakiin wuxuu u adeegsan ciidankii qaranka isuaaaatahay soomaaliya waa lasoo arkay in ciidamo la isku adeegsado awood lasoo isticmaalo waana lagu soo qolo kusoo guuleysatay ilaa hadda lamahayo wax alla wixii dagaalka soddonka sano soo socday marka in hadda la yidhaahdo mid cusub iyo howlgallo cusub iyo maamul ciidamo lagula dagaalamay maxaa keeni kara baahida keeni karta maxay ninka le farmaajo waxaa ka go-an intuuna kursiga ka tegin in gobolkaas oo yani jubbaland inuu at least uu geeyo shaqsi isaga ama uu aaminsan yahay ama ka soo jeeda magaaladu isaga ka yimid gobolka gedo ama uu at least keeno qof xitaa axmed madoobe ku hayba laakiin uu isagu keensaday intuuna xafiiska ka tegin weliba wuxuu jecel yahay inuu barnaamijkaasi sameeyo isagoo u adeegsanaya dhaqaalihii dalka iyo dadka iyo ciidankii qaranka soomaalida isku dhafka ahaa ee sidaad ogeyd loo soo tababaray ayuu diyaarada ku qaadaa inuu adeegsado bahukankurk inuu arrintaa ka dhabeeyo because wuxuu haystaa facilitiesu haystaa jagadii madaxweynuhu haystaa influence uu ku leeyahay ciidankii qaranka ee soomaaliyeed abaanduulaha waa isaga chief of staff soomaaliya waa isaga madaxweynaha labada jag uhay waa madaxweynaha iyo ciidanka qaranka soomaaliya maanta uu yahay ninka maaragtay amarka siin kara wuxuu adeegsaday dhaqaalihii cashuurtii balqadka telefoonka aan dadku wax ka siino halo asalaamu calaykum adaan waxmaaqadka uu ka go-ay waa tahay laakiin madaxweynihii soomaaliya in la yidhaahdo deegaan ayuu qof ku hayb ah ama qof isaga is aaminsan yihiin uu geynaya miyaysa ku noqonayna meel ka dhac maya waxaynu ugu noqonaynin ficilka uu samaynayo ama sida uu wax u wado balgara adiga wuxuu rabaa state jira oo saddex gobol ka kooban inuu mid ka jaro gobolka gedo la yidhaahdo inuu axmed madoobe wax gaada ku yeelan ayuu ugu talagalay kabacdina uu ku sii fido axmedoobe marka waxay ku noqonaysaa cadaadis haddii gedo dhanlaakiin soo lama dhigi karo haddii tusaale ahaan gedo kale haddii ay degan yihiin oo kale dad ku hayb ah madaxweynaha dhinaca kalena ay u badan yihiin dad axmed madoobe ku hayba in wixii wax qabiil ay noqdaan
ee kulliito 4.5 anaga markii hore banaanka dhignay Soomaa in adu hadda kula tahay in state kaas nin aan u dhalan in wax ka noqon karo isagu waxa ka go'an in nin un state ka yaani madax ka noqdo laakiin asaga sida lafta gareen oo kale iyo wax qof saas oo kale oo maareeyay asagu u naxmleeyaa inuu meesha keyo intuu kursiga ka tagin taana way ka go'an tahay laakiin waxaan si dara ah inuu isticmaalo ciidanka qaranka isku dhafka ay la soo toobaray inuu isticmaalo cashuurti dalka ama waa mid ay reer muqdisho bixiyeen oo tax ahaan looga qaado cashuur ama waa mid magaca Soomaaliya lagu soo qaaday la ciidama siinaysay farmaajo lagu ma soo siinay magaca Soomaaliya lagu soo siiyay inuu inta uu adeegsado burburin state kale waxaad isticmaali kartaa diplomatic yani political system hab siyaasadeed ayaad rabtaa ayaad maartay waxaan ku bedeli kartaa laakiin ciidanka adeegsato inaad pressure saarto inaad halkan ka gasho inaad yani waxaad moodaa in siyaasadeedu uu ka dhiga qaab tag dictatorial waa taa in qaybta Facebook dadka naga socda Axmed Guray waxa uu leeyahay in ciidamadan miyeysan haboonayn marka hore hadii ba lagu tala galay in shabaab lagu la dagaalamo in marka horeba arintu ay ka bilaabato deegaanada caasimada u dhow markaas ka bacdina deegaanada kale ay ku fido ee waaba sida ay tahay ba bixintii waxay ka bilaabatay Muqdisho dhexdeeda markay joogayso Muqdisho kan bilaaban meel laga boodo gadaal laga yimid bay Muqdisho laga bilaabo waa inay socotaa marka shay ka bilaabatay shabeelaha hoose si socotaa bay saay u fidaa dawladda magaalmada ay ka soo dhaqaaqdaa saas u socotaa laakiin ninkani wuxuu yeelay anagu mar habaamintu nagu ciidan buu diyaarad ku qaado gadaalkii isagoo la ogyahay sababta uu isticmaalay war ciidankani way tababaran yihiin ciidamada isku dhawray ayaa la hore loo geeyay baydhabo sidoo kale la geeyay galmudug oo dhuusa mareeb hadda jooga marka kuwa waxaa loo adeegsaday siyaasad Soomaa ee looma adeegsan wixii loogu talagalay bariyoorti ciidanka qaranka Soomaaliyeed laakiin dagaal magalin oo qabiila iyo dad la dagaalamay pressure lagu saaray Soomaa hadda meelaha ay geeyeen sida galmudug oo kale markay ahlu sunna ciidankoodi ay marginalized ka dhigeen ay qaarna ay ugu qorteen kuwa kalena ay u geysteen ay ciidanka ugu tababar fiicnaa diyaarad lagu qaadeen the best ciidanka Soomaali kuwooda ugu tababar fiican waa kuwa galmudug la geeyay haddana loo sii wada xagga maba qorshuhuba maba ahaa mee habkii wixii loogu talagalay ee ah in halkan Muqdisho iyo agaarkeeda ilaa ay shabeelaha hoose sii socdaan meelaha dhibaatooyinka maba ahaa different waxa loo isticmaalo fikirka waa tahay faa'iidada laga faa'iideeyo oo dowladdii Soomaaliya ee madaxweynihii la soo doortay ee waqtiga badan la soo galiyay rajada aad ku weyn shacabku ka qabeen faa'iidada laga faa'iidi karo in maamul goboleed walba maalin walba waqtiga uu ku dhamaado oo mar walba maamul goboleed loo gudbo maxay noqonaysaa hal mabda'a ka go'an farmaajo inuu kursiga ku soo noqdo wuxuu la adeegsanayaa state taas madaxweynayaasha hore u kala midaya Soomaa ma dadka siyaasada isticmaaleen laakiin ninka maqoonin ciidankii ayuu abuurin uu kurgeynayaa dadkii hadda fiiri tuku sameeyay konfur galbeed waa wax la arki karo Soomaa galmudug sidoo kale ciidanka marka la geeyay thousands la geeyay oo la ogaaday in marka ay yihiin ciidanka meesha jooga ciidanka xamar laga qaaday ayagu amarka siin karaan ayaa waxa ka sameeyeen baarlamaan iyaga u naxmleeya oo yar kan dambana waa sidaas mu noqon doona baarlamaankii dadkii loo doortay ayagu soo diyaariyeen heer wixii gaaray odayaashii soo magacaabay xitaa in maanta telefoonka qabaneen xitaa oo la yiraahdo Allah hadlina halka yacni monopoly waa la qaaday haddoon kan dambe ee federaalka lagu dooran doono kadaalika waa sim marka nimanka waxa ka go'an especially farmaajo waxa ka go'an baahu kan kuruq dariiqo doon haa umaro waa masuurta gali kartaa marka masuurta gali kartaa in awoodaas la isticmaalo dadkuna sidaas ay ku aqbalaan laakiin taas waa iska jawaabin waxa jala qadta telefoonka ina chaansi halo salaam aleekum ha soo dhaw magacaagii meesha naga soo wacayso soo sudan magacaagana ku igu cel magaca golaal adayaan wax ma hay su'aash si marka in u suurta gali kartaa in maamul goboleedii lan gacanta lagu soo dhigo ka bacdina doorashada saas ugu soo laabtay madaxweyne farmaajo wallahi he's trying his best sida ugu awood yaani waxa la wuxuu kari karo waa kartiisa ba ah he's trying laakiin wax ka suurta gali doona ilaaha og laakiin waxaad ogaataa inay qabaan in baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka ay iman doona laba midun inay iyagu yeeshaan si ay ugu soo noqdaan secondly in haday ogaadaan in barnaamijkaas aan u suurta gelin in ummada lagu qasbo minimum of 2 years laba sano in lagu darsado inay si easy uga tagaan kuma tirigelin halo salaam aleekum ah soo dhawow walaal magacaaga meesha naga soo wacayso wa aleekum salaam soo dhawow magacaaga meesha naga soo wacayso
ayo soo dhawo Sicid. Waa ka qabnaa hore u gal. Laakiin waa waxa uu taageersan yahay in ciidamadaas halkaas ay tagaan oo ay soo dhaweeyaan ciidamadaas ciidamo Soomaaliyeed ay noqdaan balse qof kale aan raacin si madama kii hore u soo dhameeyso. Halo, asalaamu calaykum. Wa alaykum salaam waraxmatu. Soo dhawo walaal. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Baye magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Kismaayad ka soo wacay walaal. Ha, soo dhawo magacaaga. محمود ميا هاولا محمود محمد دلدا هاي صور دو سؤال يا أركتي مدا قبت إيه هو أركتي وحن قبعة ودن كولال وانا جاي جوبنا ودك كان معارض كاوخ الشيء جاي ودن كان صوماليا صدى فراغ وبربر يبريو يهبر من أمر كتاق لنا يوانتي طولة جيبنا وميرك وسكو جيري ودن كو xog buu baahan yahay ciidan buu baahan yahay dadka wuxuu kala sheegi karaa dadka kala hagi karaa marka ciidanka soomaaliyeed in la qayeeyo qofkii gardaran ay dhahaan aad ayaan waxumahay oo ka go-ay dadka soomaaliya jooga inta badan waxaa u malaynayaa kaararka iyo waxaas laakiin waxa uu aaminsan yahay in xilligan awood in la isticmaalo loo baahanyay awood isticmaalkeedu waa waxa laga dagaalamo naf iyo maal iyo wax walba lagu baa lagu magaalada ku burburtay iyo Soomaaliya ku burburtay awood marka la isticmaalo tala iyo tusaale noogu filan siyaad barre power awood ay isticmaalay jawaabteedu waxay noqotay ogto Soomaaliya dhan baa tahay ila soo noqon kala jansi hello assalamu alaykum wa alaykum salaam waraxmatu sallahu walaal magacaaga meesha naga soo wacayso oo dhaw waraxay wa nin yiraahdo Xuseen Faarax waxaan ka soo wacaya Birmingham magrad Xuseen miya Xuseen Faarax Birmingham aya Xuseen Faarax soo dhawo walaal wadaw walaalkay wax salaama adiga iyo martida kula joogto iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay markaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa alaykum salaam waraxmatu salaam kadib hadii aan fikirkayga ka hadlo ciidamada loo daad gureeyay waxaan u maleynaa mowduuc inuu ahaa gobolka Gedo si fiican runtii waxaan nasiib darro ah dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin sheeganaayo oo mas-uuliyad ama baarlamaan ku jira ama golaha wasiirada ha ahaadeena ama kuwa hore xalal u soo qabta ha ahaadeena waxaan nasiib darro ah in la kala garo waayo waxa uu xaq u yahay iyo sida ay Soomaaliya ku gaari karto nolol iyo wanaag iyo horumar sababtoo ah 30 sano waxaan ku jirnay SGG hadii aan la helin kala awood roonaasho oo aan dadku noqon shacab iyo dowlad oo aysan dowladda waddanka ka jirtaayo ama mid soo socota noqota ama tan hadda joogta noqota haddii aysan dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo ciidamadeeda meesha ay doonto ka howlgeli kartaa aysan shacabka Soomaaliyeed helin inaan ciyaalka aan ku jirno kasoo baxaynin inay dad mas-uuliyad sheegana ay garo waayeen runtii waxaan arkaa nasiib darro dowladda Soomaaliyeed ayada waddanka dowladka ah shacabka Soomaaliyeed ayada dowladu ah walaalow wixii ay xal u aragto oo runtii ama ibni la sugaayaa noqoto ama nimankan qabqablayaasha ah oo runtii madaxweynayaasha sheegtay gobolada joogo sidii ayaga laftigooda waddanka looga qablahaa noqoto waxaan u arkaa wixii dowladu ay xal u aragto in la taageero shacabka Soomaaliyeed maana la marin habaabe laakiin in dowladdu ay maamul goboleedyada xilligan ay dagaal la gasho sida uu aragtaa maba jiro wax dagaal ah oo maamul goboleedyada lala galay ama lala geli doona runtii sida loo dhigaan hadalku maaha sababtoo ah maamul goboleedadu in muddaba midii qorta uga hayaan dowladihii hore waddanka u soo maray tan hadda jirtana waa uga hayaan kuwa dowladaha soo socdana waa uga hayi doonaan haddii aan la helin
لكن dawladda ma lagu taageeri karaa hadii ay go'aansato in madaxda maamul goboleedyadaasi ka soo horjeeda aragtida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay dalka ku maamulayaan in dagaal lala galo ma aaminsan tahay? Runtii qof kasta oo Soomaaliya dagaal dii ku daatay iyo waxa erayga dagaalka la yiraahdo laftigiisa macnooyin badan yeelan karo. Marka dagaal dii ku daatay qof kasta oo Soomaaliya oo damir leh ma rabo. Laakiin markaan dhinac kale u dhigno, nimankan waddankii Soomaaliya qoqobtay oo qolaba ay luuq yar ku haysata shacabkii Soomaaliyeed si aan dhiig ku daadan in loola dagaalamo, runtii anigu waxaan ka mid ahaa inta taageersan. Waan aaminsanahay dad badan oo aan codkooda la maqlo fikirkaas qaba inay jiraan, sababtoo federaal Soomaaliya waa federaal, waa la qaatay. Laakiin federaalkii annagu sidii federaalkii ahaa uma aragno. Waa tahay annagu soo koobayna, haddii dhinacaasi aad ka eegtay, dhinaca kale marka laga eego in dawladdii ay waqtiga ugu badan ku bixisay sidii maamul goboleedyada ama lagu bedeli lahaa ama siyaasiyiinta aan taageersanayn meesha looga saari lahaa, laakiin laga daahay ama aan xilliganba aysan muuqan dagaal ugula jiray Al-Shabaab, sida u aragtaa taas? Runtii horta dagaalka Al-Shabaab, marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab, runtii waxaad moodaa in laga dhigto wax macnihii dawladda un lagu ataago Al-Shabaab ha laga dagaalo. Laakiin marka qofka aduu aad gacmaha hayso manneeda dagaal ku eedaysa ma dagaalamaayo, waa dhibaato. Marka waxaad aaminsan tahay in la hormariyo midka maamul goboleedyada ka Shabaab dib loo dhigo? Runtii ma aaminsani, oo waxaan aaminsanahay dawladdu inay dhinac waliba u shaqeyso. Laakiin caqabada koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waxay noqonaysaa Al-Shabaab. Laakiin Al-Shabaabka si fursad loogu helo oo dawladdu u noqoto dawlad caadi ugeeda aragto, waa inay hoosteeda marka hore ka saartaa dhibqaha ku jira. Waa tahay aya aragtidaada kaaga mahad celinaya. Waa maqlaysaa dad badan waxay la dhacsan yihiin nidaamka iyo qaabka dawladda Soomaaliya ay doonayso in maamul goboleedyada ay ku bedesho, sida hadda hadalkiisa ka muuqatay oo kale, iyo in ciidamadan la geeyay dadkuna ay kala noqdaan shacab iyo dawlad, dawladduna ay wax maamusho shacabkuna ay u hoggaansamaan. Shacabku ma diidin inay dawlad yeeshaan, laakiin dawlad cabburaysa cidna raali kana qabsa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadku u tafaasiiliyo ulajeedka ciidankeenna loo tababaray ama dawladaha saaxiibada nala ah ama kuwa kale reer galbeedka ee doonaya inay qolooyinkan Soomaaliyana dhibaya adduunkana uu shaki ka qabo inay ku sii fidaan. Meynka ulajeedka laga lahaa wuxuu ahaa horta in iyaga lagu bixiyo, qaabka loo tababarana waxay qaabka lagula dagaalo Shabaabka iyo sidii loo saari lahaa, iyo nidaamkii loola tacaali lahaa dadkaasi. Laakiin haddaad u adeegsato ciidankaas lagu tababaray, annaga hadda frontigeenna iyo cuduudeenna ciidan ilaaliya ma jiro, waada umaba baahninba. Laakiin wixii hadafkii laga lahaa ee koowaad, barwaaritii koowaad, wuxuu ahaa ciidankan tababaran ee la qalabeeyey ee saaxiibada ma baahnin. Maxaa kala jeeda yacni xuduudaheenna hadda anagu kenya iyo ethiopia iyo dagaal front oo conventional lagama dhexeeyo oo xuduudaad ciida inaan geyno iyo baahi uma qabna, ilaa in customs iyo maaragtay booliisun maahay. Ciidankan waxaa loo tababaray brioritiga koowaad, qiimeynta koowaad, hadafka ulajeedka ugu weyne loo tababaray wuxuu ahaa in la dagaalamaan nimankan waddanka ragaadiyey ee laga bixilayay. Laakiin inaad u adeegsato xero oo la yiraahdo inta maamul gobole hebela ka taliya dawladda federaalka shaqo kuma lahan, inta hebela ka taliya dawladda ku shaqo kuma lahan, inta hebel oo dawladda taageersan ayaa ka shaqeeya, sidee kuula muuqataa taas? Laakiin waa ku tagaysaa horta bal nimankan horta mogtaa marka lagu leeyahay priority qiimeynta koowaad, wax walba aad haysato waa inaa horta khatartaas jirta aad horta ama baabiisa maad yahay aan qof kale chance siin. Laakiin haddii aad tiraahdo ciidan iyo tababarna xaggaas ma adeegsanaa kii koowaadna mar qof kale. Walaal soo dhawo magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Walaal waan ka soo wacayaa Kenya. Haye magacaagana Ciisa liraa, Ciisa Cabdillaahi baa liraa. Haye Ciisa soo dhawo aragti iyo su'aal. Walaal yani waxaan ku su'aalayaa nimankii wariyaasha ama waddanka inaad dimishaan inbaa idinku waa tahay su-aashaas waa ii dambaynaysaa inaan ka jawaabo, laakiin barnaamijku ma la socotaa? Barnaamijku waa la socdaa. Hore u bal marka su-aal iyo aragti kaas kadib aan uga jawaabi doona haddii la hayla. Waa tahay su-aashaas intaas ku ekeedaan u fahmay waa ku xumahay kolektiba waxa weye su-aashaas aniga markala ka jawaabi doonaa
هدي أت أكتت إن حلقان إن دولتي يقابك أكل حريين سو أشي هردك ووسو علي تلك سومنا در موجود جرتها ماي تلك موجود جرت تلك وحى دولت والبا يقول والبا تمادا وحى لقدر كبي إن مشروع لبك أقوى غير سومالي هريال هرت وإن لقدر نقاجيا شعب كان باب أي مال بقرحة ومدو سعر عليه سيئة دقالك كل جرتي دباتوين كان وإن من استقالها لأنها عيدا كان لأنها يقف كنا لو صوتها وبربا هرت فيرس اوف أول اللي هو يقولي يعني نعص إيه سيدي كرسي وقو صوى النقضاء سيدي ما من قبلات وقو بدشانين أنا قاعد له إيه عضية إن لقد قيمين تكوبات ما هين ما أنتنا وابن أركينا ومركو روحة سياسة العقدة إلى لوشكا هيد today waxa lagu daray ba hadda in goboladi loo adeegsado ciidanka tababarna ee qaranka iyadoo diyaarad lagu qaadayo waa cost waa ninkii la soo tababar hadifkii laga lahaa looma adeegsan oo wax kala lagu maareeyay lagu marin abaabi dalki kama uun bixin ama dhibaatooyinka koobaad ee la isla hal laga hor dhaqaajiyay uma aadan adeegsan ciidanki waa taay so qodobka kala hadaan soo gudubno in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dadku codkooda ay dhiibanayaan Soomaali ay soo jeediyeen gudiga doorashooyinka qaranka arintaas sidee u aragtaa haqiiqatan waan dhageystay clipka yar oo maareed ka hadlaya inay qaban karaan doorasho qof iyo cod ah ay soo dhigeen maareed idaacadaha especially Somali National TV ee qaranka waan dhageystay laakiin waa ballan qaad aanan bal laga fiirsan qofka maanta dhahaya doorasho qof iyo cod ayaa Soomaaliya ka dhacaysa I think Soomaali ma joogan mali xaaladeeda lama socdo haduuna ma arti si bareer ah oo yaani ula kac oo isaga hadlaynin oo laga fiirsan qofka maanta ku qancin kara umadaas doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacaysa doorasho qof iyo cod beeshay ka dhici lahayd yaani dadkii dajin lahaa ee suurtagelin lahaa ciidanka qaranka ahaaba looma adeejin qaabkaas meel kale loo wata Soomaa sidee marka ku leedahay doorasho qof iyo cod qabana stulka nadiifi bal meelahi aad adigu aadan haysan ee umad kale ka haysta ee jawaab ka haysto horta use this army ciidankan u adeegso qaabkaas in dhulka ay nadiijiyaan ka badi doorasho qof iyo cod qof Soomaali u suurtagelin laakiin baan u sheegin qof kale aan aragtidiisa bal aan dhageysan assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wala magacaaga meesha naga soo waayso magacaaga waxa ka soo hadlan dan saaxib hay magacaaga magacaaga waxa la farxaan assalaamu alaykum wa alaykum assalaam farxaan soo dhawow waxaan ku diiday saaxib mashruuca ama maqlaa barnaamijka lagu hadlayo laakiin waxaan rabaa in aan ogaado ninkan ku hor fadhiya oo mucaaradka ah habku wuxuu mucaarad ku yahay horta inuu sheegaa loo baahan yahay dowladnimada mucaarad ku yahay ma shakhsi mucaarad ku yahay maxay tahay urujeedada afalaada ka saaxay waa idinka u yeertiin meesha uu ku yeertiin waa tahay qofka aragti ahaan asagu xaq ayuu u leeyahay in uu ama mucaarad noqdo ama muhaafid noqdo laakiin qorshaha hadda mowduucan ka hadlayna hadda u soo laabatid ciidamada la geeyay gedo dawladda Soomaaliya halkaas ay geeyneyso sidee u aragtaa iyo in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhici karto labadaas qodob ayaan arkaa qodobka koowaad ka hadlaa ina ciidamada horta dowlad aan ciidan lahayn dowlad ma haddana awoodda dowladnimada lahayn wax soconaya ma laha ciidamada dowladda meel kasta la geyn karaa oo Soomaali ka kooban tahay waxa qaqalaad iyo dhibaato ku haya Soomaaliya meel kasta lagu tagi karaa waa Soomaalidu waa inay isticmaashaa haddana dowlad lahayn haddana ciidan lahayn dowladaha deriskaaga xataa waa ku dareemayaan waxaa waxyaalaha ay rabaan inay ka fushanayaan laakiin daa tahay ciidan oo dowladda ciidan rasmi ah arkaan xoogaa culayska faraha badna waa laga joojinaa talabaad haddana la helin ciidamada laakiin meesha loo adeegsanayo maya meesha oo ciidamo qabiil maaha ciidamada waa ciidamo dowladeed waa meeshii rabaa loo diri karaa meeshii rabaa Soomaali laga geyn karaa maamul goboleed kasta laga geyn karaa haddana ciidan Soomaali ahayn maxaa loo dhisayaa Faransa waata doorasho qof iyo cod ma dhici kartaa ay kula tahay Soomaali wallahi niyo arintaas hadii lagu dadaalo dhibaatada la haysto waxa waaye xilliga hadda aan ku jirno xildhibaanada naqaale iyo bishaakir lagu soo saaraa waxaan rabnaa in aniga aan dooro karno ciid aan dooro karno xildhibaanka aniga aan doonayno ee wax noo qaban karin aan doonin karin taas aan noo muhiima laakiin sidee ku suurtoobayso taas ilaahow waata ay adayan kaaga mahad celinaya aragtidaada in si aragtaa
إن أركتي ظهراء إن إذا ماذا سوماليا إن حلقي لطونه ماشي لطونه دولته أي وبها تيجي كرتون. أرتا نين كان هذا وجودن بخلط بفهمي. إذا ينان لسان لما تهين وقت إذا سوماليا إلا دس درس كم إذا سوماليا أو تربضن أو هوبيسن أو قلبك عالم وجودن بيو ديار ذيو ديوهن كوبيسن ووحن ربنا إنا نجارون هذا في كاسي. لكن قابك ماش لو أديك سدي قيمين تكوبات برورتي كوبات ما لاذهاي ما إن قلوين كان شباب كان لقولة تقالا مس إن مامل قوبلات لو أديك سدي قدو هادا واحد كسو على إي شاك بال مالي والبنيسكو حاكو جور شباب الله شباب الله هوسا إريادان إيا مقدشو إي ميلاها إي قبضيين إي أديكتان إي نباتين كسبان أوكي why don't you use this area ما هادا كان قوي استعمالي ويدي انت عدو قادة يسو ميلان دقال بكجر لوسمر دقال ما كجر مك ديارة لقو قادة عيدن كو توبر فعل مارك لوسمر بلقير لوسمر بيك دقال ما عدنا لكن they were using for politics سياسة دي واستعمالي عيدن كان وانا عيدن كو قو تايدة بدنا عيدن كو قو تايدة ورحاقة واحد ايك سنكرتا بوليس يارد ايك سنكرتا عيدن لو قوتا قال ان السيفيليان كددك قيد كالا شقيان ايك سنكرتا لكن عيدن كدلك aha well equipped aad qalabaysnaa aadna u toobarna ee loogu talagalay hal hadaf qof oo ah in dadkan ay meesha ka saaraan ugu dambeeyay kaasi haddii uu isticmaalo assalaamu alaykum fikir kale waalaykum assalaam maxamed waxa salaam aadiga iyo martidaada waa ka qaaday walaal soo dhow magacaaga iyo meesha naga soo waayso magacaygu waa jaar iyo bay jooga maxamed markan hore u sii galo labada arimood oo aad kala soo midna ay tahay doorasho qof iyo cod midna ay tahay ciidamadaan يقاط اللي هو هذا يكسنيو مركن كالقاضو بنا عن كور مرة دورشة دورت الدورشة قف يعضى وهذا مشروع من بقالة من لغو أرور صدو متغانا سيدا ومتغانا تستور كان للي يواقب يوكالي يدورشة وقف يعضى عضى نحي هو واحد هاد مديني هاد ستويش مدليه مبين دو مشروع مشروع مركن كاز waan iska riyo qof inta meel soo istaago doorasho qof iyo cod aan dhexe kulay qofka ku dhahaya Soomaaliyan doorasho qof iyo cod aan ka qabanaya waa qof asagu ku jira ciidamada qaranka meel lagu ilaaliyo asagii baa xornimo iyo dhaqdhaqaysa marka meel uu dad isku keenamo cod uu qaado Soomaaliya inay ku taalamo maleynayo taasu waa iska riyo baarlamaanka ka qaadanaya walaal halka saraa ka hadlay umada dhana way aaminsan taas marka waa sheekay iska riyo dadka lagu marin habaabinaya taa marka inta uga gudbo midan ciidamada markaan u soo jeesto nimankan hadda wadanka mas-uuliyiinta oo hadda jooga horta dawladdu waa rabaa waxna way qalda waxna way saxaysaa laakiin taytalka uu ay wadataa waa magaci uu Soomaaliyeed waa dawlad Soomaaliyeed waxna waa ka qaldami karaan waxna way saxi karaan laakiin ayaga uma kala soocna al-shabaab ka hadda laga sheekeynayo ninkan odaga ama kula jooga ka sheekeynayo al-shabaab iyo ninka mucaaradka oo meel hadda goosa al-shabaabku waa wiilal dhalinyaro iyo niman kulli hoggaamiyo Soomaaliya fakar kala dad kala lahaadeen laakiin waa dad un Soomaaliya kuwaan hadda waxayna taagan yihiin waa dad xukun doona dad kale ha dilin hadday rabaan kuwaan kale oo maamul goboleedyada iyo meelaha kale joogaana laftirkoodu waxa weeye meeshaan anaa haysta iimaanay ma kartid kuwaana waa sidoo kale marka dawladdu waa u siman yihiinba labadaba isku sii inay ula dagaalaan ka go'an dawladda sida ka muuqata marka inay la dagaalaan masaxa masawa dad taas waa anada issue waa baab kale moqta laakiin hadii hadda ka sii jawaabto taasna haddaan ka sii jawaabo xaqiiqatan Soomaaliya wada hadal meeshaan waxay ku soo gaartay waa tashi iyo saamax yaama in wax lagu fiiriyo awood wax lagu maqoorin aad ay u fiicnaanayaan oo xaqiiqatan xabad iyo qor iyo xoog wax waa lagu keeni waayaa Soomaaliya marka inay wada tashi inay wada tashi waa qadayaan waqti go'an haya oo gud aadan kugu mahadcelinaya waata waqti go'an aadan haya oo gud aadan kugu mahadcelinaya waa maasanta maxaan qalimow in ugu dambeyntii gabagabada ayaan soo gaarnay maxaad is leedahay ugu dambeyn doonta arrintan waxaan waa shacab Soomaaliyeed horta inay fahmaan qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed uu jecel yahay dalkiisa inuu noqdo kan adduunka ugu fiican ugu ciidan fiican cir badul inuu noqdo wax walba meesha ugu horeysa waa kan ku faanayna waa kan ku noolaan lahayn waa kan u dhalanay laakiin dadkan waxaan leeyahay shacabka qaarkii ay u fahmay war ciidankani in yarbo tayo lahaan helnay oo saaxiibadeen noo toobareen intii yareed oo tayada lahayd waddanka xasilintiisa iyo dhibaatooyinka na haysta ee koobaad miyaan ku xalinaa mise dhibaato aan jirin iyo meel iska degan iyo qolooyin uu afka ka hadla ayaa ciidankii tababarna geynaa.